ku dhawaad 3 sano kadib, waxaa dib loo furay waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo dhismo ka socday. Waddadan oo dhismaheeda socday sanadihii la soo dhaafay ayaa waxaa ka dhacay dhibaatooyin kala duwan. Waxaa la arkayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan sida gaadiidka dadweynaha iyo mooto bajaajta oo si caadi ah waddada uga shaqeysanaya. Qaar ka mid ah darawallada gaadiidka dadweynaha ee BL-ka iyo mooto bajaajta ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan furitaanka waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, iyagoo sheegay in ay doonayaan in loo furo waddooyinka kale. Allah, waddada waxay ugu dambeysay 4 sano kahor oo waddadan aan maro. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u mahadcelinayna iyo inta ka dambeysa furitaankeeda. Wallaahi bilaa farxadaan dareemay. Waddadii oo noola furo maasha Allah waay, farxadaan dareemay. Bugaadin fiican aan u celinaynaa waddada maadaama noola furay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay waddada saa kala furay. Wallaahi dowladda waxaa ugu mahadcelinayaa. Waddadan waxay ahayd halboolihii ummadda Soomaaliyeed ee marisay. Ummaddan waxay kasoo kacday umalanay xaggan. Sababtoo ah anigu waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dowladda si ahaanba dad danyarta ah loona u badan aaggan. Waxaan ku faraxsanahay waddada naloo furay oo in muddo ah xireeday dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed ama gaadiidleyda ay dhibaato badan ku qabeen. waxaan ku faraxsanahay waddadaas furisdeeda cid kasta oo ka qayb qaadatana aad iyo aad aan u mahadcelinayna. Haddii aan nahay bajaajley, waxaan u baahannahay, waana aadi karnaa hadda, waana soo dhaweynaynaa, waana mahadsantiin. Korkaasaan mari jirnay annagoo macduur oo xataa qaarkood jiran yahay ama ilmo wadano. Marka maanta waxaan u malaynaa 2 mar 3 maraan ka adeegi karnaa magaalada. Sharafaana leediin, khayrkaana allah noo kordhiyo, iyo waddamarooyinka iyo quruxda iyo jidadka iyo kulli allah noo hagaajiyo. waxaan dareemay saaki inaan dhashaan buu qabaa ilaahay markiis saan ugu farxa kaliya. hadda waxaan ka imaada Afgooye ilaa kaaraan inaan ku tagaan rabaa insha allahu tacaala. nabaddu waa noo bilaabatay. madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli aad iyo aad u mahadsantiin. awal waa dhib banaan, waxaan mari jirnay xaafadaha iyo bacaadadaha mari jirnay. waan ku faraxsanahay inay nabadda bilow tahay, waana dareensanaa hadda. sigooda saaka waa isku furan yahay, 100% waaye. waamigoo loo dhisay, waddadii oo la furay, waa soo dhaweynaynaa. wallaahi dowladda wax fariin hoon u gudbinaya waxaa ka jira inay ku mahadsan yihiin waddadii oo naloo dhisay, waa lala furay. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahin City, magaalada Muqdisho. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.